qaatay wafdi ka socday qaramada midoobeed waxayna ka wada hadleen qorshaha caafimaad loo dhan yahay. Wariyaheena Nasir Bashiir Cali haynoo faahfaahiso. wafdigan ka socda hay-adda caafimaadka adduunka ee w h o uu hogaaminayay agaasimaha caafimaadka loo dhan yahay dr beter zalama iyo wakiilka hay-addaasi u qaabilsan soomaaliya ayaa ujeedada ay dalka u yimaadeen waxaa saldhig u ahaa in dowladda soomaaliya ay ka taageeraan fulinta qorshayaasha lagu horumarinayo caafimaadka soomaaliya islamarkaana ay dowladda soomaaliya ku bogaadiyaan siday uga go-an tahay horumarinta caafimaadka ummadda soomaaliyeed. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdigan ka socday hay-adda caafimaadka adduunka w h o oo socdaal shaqo ku yimid dalka waxauna kala hadlay dardargelinta barnaamijyada hay-adda ee ku aadan taageerada horumarinta caafimaadka soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa siyaasadda dowladda soomaaliya la xiriirta sidii bulshada soomaaliyeed ay u heli lahaayeen caafimaad dhammaystiran. dr beter salama oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya uga mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey ayaa dowladda federaalka soomaaliya ku ammaanay dadaalka ay ku jirto in dadka soomaaliyeed oo dhan ay helaan caafimaad loo dhan yahay. wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka soomaaliya doctor eso fawsiya biikar nuur oo kulanka ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay wafdigan ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ayaa warbixin ka siisay warbaahinta qaranka ahmiyadda kulankaasi iyo safarka ay wafdigani ku yimaadeen soomaaliya muhiimadda u leeyahay ummadda soomaaliyeed. maanta waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha kusoo booqday wafdi weyn oo ka socda hay-adda w h o fadhigeeda yahay geneva iyo qaybteeda gobolka bariga dhexe oo soomaaliya ka tirsan tahay. wafdiga wuxuu isugu jiray khubaraa badan oo siyaasadda ka shaqeeya caafimaadka. wuxuu daba socday booqashada wafdiga ballaaran ee qorshe oo ku yimid regional directorka xukuma emro w h o soomaaliya ay ka mid tahay qaahir fadhigooda yahay oo sebtembar bishii hore soo siyaartay soomaaliya. soomaaliya waxay 2019kii bishii sebtembar 16keeda daah furtay qorshaha loo dhan yahay ee caafimaad. qorshahaasi wuxuu leeyahay qof walba oo soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay caafimaad asaasi ah inuu helo. waa xuquuq aadami ah qofka muwaadinka uu leeyahay. sidaad la socotaan caafimaadka dalka waxaa maalgeliya intiisa badan deeq bixiyayaal ku taageera soomaaliya inay siinaan macaawino. waxaa ka shaqeeya hay-ado badan oo un-ta iyo hay-ado kale oo caalami ah isugu jira iyo injiyooyaal fara badan. packageka loo design gareeya uu ku fadhiya caafimaadka ee dhalinyara essential package of health services waa package loogu talagalay in qofka soomaaliga uu helo. sidaasoy tahay waddanka intiisa badan macaawinada la bixiyey daraaddeed waddanka intiisa badan ma kaabilayso ilaa iyo 450kiiba waxa waaye ma dabooli karto dowladda ama dhaqaalaha lagu bixiya soomaaliya ma daboosho caafimaadka. qorshahan soomaaliya waxaa kala shaqeeyay hay-adda caalamiga ee adduunka w h o waxaa maalgelisay oo kala shaqaynaysay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka caafimaadka wasaaradda caafimaadka w h o iyo dowladda jaban. booqashadii kadib regional directorka uu ku yimid markii la daah furaayay qorshahan loo dhan yahay ee caafimaad ee afka qalaad lagu magacaabo universal health coverage wuxuu soo diray agaasimihii emro guddigan heerka sare oo loogu talagalay inay dowladda soomaaliya wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedka ee ka shaqaysa sidii loo hirgelin lahaa qorshahan. soomaaliya ilaa iyo waqti waxaa la diyaarinayay qorshooyin iyo siyaasado caafimaadka meelo badan ee taabanaya, laakiin waxaan ka codsannay inay nala fadhiistaan oo aan raadinno sida ugu fudud ee loogu fulin kara qorshahan iyo sidii loogu raadin lahaa qorshahan wixii lagu fulin lahaa. saaka waxay u yimaadeen ra-iisul wasaaraha si ay u salaamaan uga mahad celiyaan dowladda commitment-ga ay siisa iyo dadaalka ay ku bixinaysa mar walba inay horumariso arrimaha bulshada oo caafimaadka uu yahay qaybta ugu muhiimsan.
waxaan ku dadaalaynaa maalmahan ay joogaan wafdiga inaan tusno meelo badan, fadhiyo badan la qaadanno, aan ka wada fariisanno, munaaqasho weynna ka samayno sidii loo fulin lahaa qorshahan aadka muhiimka ugu ah oo adduunkao dhan halqabsiga uya inaanan qofna laga tegin oo maaragtay no one inaan laga dhaqaaqin, yacni qofna qof walbo Soomaali ah inuu helo caafimaad. Marka waa ku dadaalaynaa insha allahu tacaala sidii qorshahaneyta ugu hirgeli lahaa wadanka dhan ugu hirgeli lahaa. Nasr Bashir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.